بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بقى مهادله نحن كحين كأي وزير هذا بقى ما أنت واحد نوفر مايا كالفرقي أو ما أنت عذر كان أدون كسرية كوفيد سعالي تون أوغي وشركة نور نوقع بسوميو إنه قام ميرا كرفق فرنا هم كان مقال كه إنترنت كه كوغرينو أما فيديو كونفرنس كه أجنده نوا بلاري ما أنت waxaan ugu xoog badan cudurkan saameeya iyo sidii loo hortagi lahaa qaadka oo aan joojinay muddo kooban oo hawshiisu badan tahay si loo sii xoojin lahaa sidii dawooyinka ku soo jira jidka ama ay soo iibiyeen dad reer Soomaaliyeed oo hanti leh ama ay inagu caawiyeen bal sidii uu inoo soo gaari lahaa oo yana mashkalada oo qalabkii la soo iibiyey dadku u baahnaa oo meel yaalla oo ay diyaaradihii soo qaadeen yaraadeen gaadidkii baduna raagayo markuu China ka soo qaaday fog bal taana sida ugu dhaqsaha badan wax soo daadaweyna ayaynu eegi doonaa ugu dambeyna habka wacyigelinta sida aynu xoojin lahayn ayaa iyana inoo taala oo halka aynu doonno inaanu ka galno iyo sidii loo xoojin lahaa dadka loo fahamsiin lahaa shirkan golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu horeyn golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee dalka wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyey halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayey qaadka kontrabaanka ay dalka lasoo gelinayo isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankana la horgeeyey sharciga iyadoo ay hore dalka jamhuuriyadda Soomaaliland looga mamnuucay in laga joojiyey qaadka si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus. Waxa kale oo golaha warbixin dheersiiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xilsaarayd isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku hawlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen iyo sidii looga taxadiri lahaa in xanuunkani uu dalkeenna ku faafo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda waxaana dib loogu dhigay fadhiyada dambe si loo ansixiyo golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si loogaga gaashaanto saameynta dhaqaale ee adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19 golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka coronavirus sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku hawlan iyaguna sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliya madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka fadhigaab ee deegaanka garadagii ceelaf weyn kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay waxa kale oo ay goluhu bogaadinayaan howlgallada culus ee ciidanka booliiska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida ay kaga hortegayaan dadka isku dayay inay soo geliyaan qaadka kontrabaanka isla markaana ay ku sugayaan oo ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee xuduudaha dalka ugu dambeyn waxa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Al-Huda iyo masjidka Geedgoble ee magaalada Borama ee gobolka Awdal oo hakiyay salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus taasi oo ay muujiyeen in ay la xijclo weyni ay ka hayso dadkooda iyo dalkooda maadaama uu cudurkani ku fidayo isu imaatinka